waxa qeelinayo oo diyaaradaha albaabaha ka xirtay oo umada inay meesh soo dhawaan suurada ka soo qaadeen waxay ahaayeen shirkadaha iyo kambaniyada leh ayay ahaayeen dawladda waxaan leeyahay hadduu san sharciga hirgelin 30 sano ba dalkan sharci laan uu ka jiray tilaabo walba la qaadana waxay leedahay caqabad digmiiratadii 30 sano dalkan lacagaha ka qaadan jirteen ma rabaan dawladnimo in loo dhaqaaqo xaaladda ka taagan garoonka aadan cadde runtii aad u mooday in marin habaabin badan iyo jahwareerin badan uu kiiskaas meesha ka taagan uu ka jiro mas-uuliyiin iyo xildhibaano fara badan ay u adeegsanayaan si ka baxsan xaqiiqda meesha taal ummadda soomaaliyeed iyo ummadda dhibaatada ay ku dhacday waxaan rabaa inaan u cadeeyo dhibka cidda ku haysa marka koowaad aan garano cidda la dhibayna aan garano waxa la isku dhibayna aan garano qadiyadda meesha taal waxay tahay wasaaradda gaadiidka iyo dowladda hawada soomaaliyeed oo barooseeska garoonka iyo duulimaadka dalkan inay ku beesgareyso dunida horumarta rabto kuna soo kordhiso wax adeegyo caalami ah oo aan hore dalka u jiri jirin ayay garoonka la keenay qadiyadaas markay timid diyaaradaha gudaha Soomaaliya ku duulana waa diyaaradihi umadaan dhibaatada ku hayn muddo ah tusaale raad idin siinaya muwaadiniinta saaki meesha dhoobneed waa in badanay dhoobnaan jireen in badanay dhibaatada ka dhici jirtay halkaas waxaad ogtihiin in dadka marka tigidka loo jarayo la leeyahay 12 subaxnimo imaada 8 saacoo duhurkina ay duuli jireen cabashadaas waligii taagnaan jirtay ummadda Soomaaliyeed miidiyay ay ka hadli jireen cabashada diyaaradaha ay ku qabaanay soo bandhigi jireen waxay soo duubi jireen iyagoo diyaarad dhex saaran oo isbabinay soo duubi jireen maxaa loogu hadli waay maxaa dhibaatada ummadda markaas haysata loogu hadli waay mararka qaar 500 oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo inay gudaha Soomaaliya u kala safartay rabto ayaa garoonka sida loo soo dhoobaa subaxii maqribkii waxa la dhigi jiray diyaaradu way baaqatay cid ka hadasho maysan jiri jirin lacagta $9 wasaaradda iyo xoogaha aan hayno waxay tahay in diyaaradaha lagu qasbo shirkadaha leh in ma taqaanaa qaataan amarka wasaaradda iyo waxa lagu soo kordhiyay garoonka lacagta ma ahan mid ay fuulayso dadka Soomaaliyeed oo lacagtii lagu duuli jiray lacag ku soo kororta ma ahan marka shirkadihii duulimaadka oo umadda in muddo ah hor taagnaan jiray oo dhiiggooda cabi jiray oo waxa ay mataqaanaa rabaan ka samayn jiray oo inay garoonka ku soo xareeyaan sida xoolihii duhurkii marka la gaaray iska laabta guryihiina dhihi jiray oo tigidka saacadda ay ku qoreen saacada ahayn dadka rari jiray oo diyaaradaha mukayfa lahayn dalkan ku dhex wadan jiray kuwiyaa sharciyadda lagu soo hagaaji waxaa qeelinayo oo diyaaradaha albaabaha ka xirtay oo ummadda inay meesh soo dhawaan suurada ka soo qaadeen waxay ahaayeen shirkadaha iyo kambaniyada leh ayay ahaayeen dawladda waxaan leeyahay hadduu san sharciga hirgelin 30 sano ba dalkan sharci laan uu ka jiray tilaabo walba la qaadana waxay leedahay caqabad digmiiratadii 30 sano dalkan lacagaha ka qaadan jirteen ma rabaan dawladnimo in loo dhaqaaqo shirkadaha in muddo ay dawlad la'aan ku dhex noolaayeen in muddo waxay rabaan samayn jirin isla xisaabta waa in la helo eed koowaad oo ummadaas dhibaatada ku dhacday saaki garoonka sida loo dhawaanay suurada aad u jeedeen dhibaatadaas waxa ka dambeeyay shirkadaha duulimaadka ee kambaniyada leh kuwa shirkadaha leh oo magacyada kala gedisan iska leh kuwaas oo wax ummada rafaadinaya shacabiga iyo dowladeena rabee inay istusiyaan wax kaloo meeshaas ka jira malahan yaan la marin habaabin xildhibaanada saaxiibyaashii waxaan leeyahay waxaadan aqoon u lahaynaha ka hadlana fasalu ahlu dhikr in kuntum la taclamuun weydii cidda shaqadaas wax ku leh aniga xogta aan hayo waxay tahay ama wasaaradda aan weydiiyey dhacdada markay dhacday waxay ahayd sagaalka in iyo lacagta kaloo ee wasaaradda soo kordhisay iyo hay-adaha shaqada ku leheba qorshuhu wuxuu ahaay in shirkadda tigidka la hadii boqol la qaadi jir boqolkii la qaada oo $900 lama qaadaa waxa diidan marka waa kambaniyada shirkadihii marka waxay dhahen hadiiba lacag lasoo kordhina boqolka ka jarmayso anakan ummadaana isbaaro u dhiganayna wax kaloo meesha yaala malahan waxa ishayna waa nimankii dhiig cabtada ahaayo ummadaa in muddo ah hortaagnaa diyaaradihii babisida iyo lagu dhex wada jiray iyo waqtigii qaldanay dadka rari jireen nidaamkii diidanihin xoogaha dalkan iyo nidaamku u socdaya amnigana waa caqabad ay ku yihiin aniga inay ka baxdo warka may laakiin waxaan rabaa kaliya inaan ummad u aftay muhiimadda aan $9 maba ahan muhiimadda waxa waa in caqabada aan tusiyo ummadda haysato inay yihiin shirkadaha ee maalin walba tigida ka jaraan caqabaduna ma ahan mid saaki bilaabad horey caqabada u jirta idinkana markaati ka wariyaal ah inaad soo bandhigtaana ladiinka rabay tigidka 9 saac in lagu jaro subax 12:00 garoonka imaa in lagu dhaho aad 7 saac maalinta la duuli jir mararka qaar muwaadiniinta garoonka u dhoobanina wax la dhihi jiray diyaarad idma hayna laabta
عقبتها سجرون كجري جرعتك هذا الشيء محله هلوة يا قادنا يا مسؤولية داس ضيع مسؤولية داس دولد وحل رأيني كل حساب تنسوي حساب كده شركة ذات ديارة ده شركة ذات ديارة ده إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري يسوي هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لسو عدان رسيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة سلام سومالي بانك وحو أذيك مشار بحين تكسو كرديها بعصب و أونلاين أه إي بيرول وحو كوف الضيني يا إن أثسي أونلاين أكو بحيسو مشارك شغالها هاقا كاسو كو أغلانا يا إن أتاسو دير توميل كاستيو دا دونك كجوكتو سلام سومالي بانك وحا كاقو آنينو كا عاويو ويرق نمادا او واناكسان اي سورتقالك اه اي بنجيادا عالميقا اه يادو أذيك إي بيرولو كمي ديهاي كو أغو مهمسان اي وبنجيقا بحينايو